madaxweynaha dalka wixii aad ku aan ku taageersanahay hore ayaan u sheegay ma sahan ayaan ku sheegay marka mas'uuliyadihiisa waxa lagu qiyaasaa qabanqaabihiisa wuxuu horumar qaaday waxa aad ku qanacdaa marka qaayihiisa qorshihiisa bogatay ayuuna ku leeyahay maan qumuna ismaaciil waxa kugu qadarinaa qiimeynta nabadda adigaan qiyaasli isha la kugu qadarino maantana si qaaliya kugu wada khushuume xilka horumar kale qabo qaadirku waa kula jiray geesiga qarnigano walaalo idaho midaan halmaanayno ku hayno haabko ugu hurino maanta iyo ishe walaalo idaho hoygeennu waa nabad hiigsigiisu waa horumar soomaa taasi midaan ugu hurino iyo ishe maanta halhayntiisa waa xasilooni hantidiisa waa midnimo hamigiisa waa horokac soomaa taasi midaan ugu hurino iyo ishe nikastoo ishawloo hingaadiyo magaca hoggaanka halyeega inuu haabkiisa gaadheen soo hubaal maaha soomaaha taasi mid aan ugu heelino iyo ooshee noloshu waa haadan hadheer iyo hadhow ishareerayaalow haddana hayb wadaago halkan joogno shalay waa hubaaloo maanta waan ka horaynaa ha yeeshee hadbaa ka hadhay hanashada hadafka kama dambaynta ah soomaaha taasi mid aan ugu heelino e o j